magaalada dhuusamare ee xarunta maamulka galmudugna waxaa laga hirgeliyay iskuul aad waxbarasho oo markaasi lacag la'aan ah kuwaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku dhaqan magaaladaasi. Maxamed Qadar Macalin Axmed ayaa faahfaahinta warkan magaalada dhuusamareeb ka soo diray. Munaasabada lagu furayay iskuul waxbarasho lacag la'aan ah ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug si caruurta waalidkood aysan awoodin in ay waxbarasho lacagaha geeyaan ayay uga faa'iidaysan karaan waxbarashadan lacag la'aanta ah. Furitaanka munaasabada waxaa ka qayb galay bulsho aad u fara badan maamulka degmada kan gobolka Xilibaano iyo qurba joogta u dhalatay deegaanka qaar ka mid ah. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah maamulka iskuulka iyo qurba joogta u dhalatay deegaanada maamulka galmudug qaar ka mid ah oo iyagu ku sugnaay madashay xafladu ka dhacaysay. Waxbarasho qiimo leh, waxbarasho macno leh oo fayoow aqiide ahaan iyo wadawad ahaanba u fayoow in aan bulshada deegaanka siino ayuu iskuulka gurmad ku taagan yahay. Waxbarashada hablaha in la horumariyo weyn. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadda hadalka ka jeediyay qaar ka mid ah mudnayaal ka tirsan maamulka galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud. Marka wax la baranayo waxbarashadu mid yar iyo mid weyn midna ma laha, waxay quseysaa qof kasta oo noola ah oo adduunka korkiisa ku nool ayay qasab ku tahay inuu isagu wax barto. Waxbarashadu marka waa furaha nolosha ee la yidhaahda furaha nolosha. Furaha nolosha macnaheedu waxa weeye dadka Ilaahay ba abuuray waa nooleeyay risqooda u ballan qaaday, laakiin qofku nolol uu ku faraxsan yahay inuu noolaado oo murtaax uu ku nool yahay waxyaabaha keena fududeeya waxaa ka mid ah waxbarashada. Tan iyo markii galmudug ay mid noqotay waxa ay u tilaabsanaysaa galmudug kaalimo horumarineed oo ay ka mid tahay waxbarashadu. Waxbarashadu waxa ay bulsho walba ka caawisaa wax walba oo soo wajaha bulshadaasi, maadaama qof aan waxbaran awlamid yahay qul mugdi ah oo kale. Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.